Dowladda hoose ee Carab Siyo ayaa abaalmarino guddoonsiisay laba kooxood oo isugu soo haray finaalka tartan lagu qabtay deegaankaas. Muuse Xuseen Xasan ayaa warkan si aan baqadaya. Markii soo qaaday ee gobolka Waqooyi Galbeed rikoodka jaban jiray Sidiin Ibraahim oo ka mid ah saraakiisha xisbiga ahaa ee guddoomiye u ahaa Carab Siyo yaa munaasabad ballaanan oo lagu dhiirigelinayay islamarkaana lagu abaalmarinayay kooxdii koobka qaaday koobkii degmooyinka ee degmada Carab Siyo ka socday iyo kooxdii kaalinta labaad gashay ayaa munaasabad loogu qabtay hotel Rumaan ee degmada Carab Siyo. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa halkaasi ka qabsoontay waxaa ka soo qayb galay xeel ilaaliyaha gobolka Gabiil ee Xuseen Cali Khayre, haweeweynaha xisbiga talada haya ee degmada Carab Siyo, qaar ka mid ah odayaasha degmada Carab Siyo, kooxaha kala duwan ka qayb galay tartankaasi. Waxaa xaqiiqa ah dhalinyaradu inay baahiyo badan oo aanay helin ay jiraan, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu isweydiino oo caawaynu isku wada nimido aynu isweydiino maxaa qabsoomay dhalinyaradu maxay heleen ee aanay hore u heli jirin. Taasaynu u baahanayna inaynu ka jawaabno. Waxa aanu aad ugu faraxsannahay xafladan quruxda badan ee joogtaan iyo koobka quruxda badan ee gabagabayseen kharashka ugu badan ee la bixinayo inay dowladda hoose Carab Siyo bixinayso. Meel kalena kamaanaan qaadin, waxaanu ka qaadaynay cashuurta hooyooyinka iyo khudradda iyo waxa halkaa laga soo gooyo ee degmada dhexdeeda cashuurta lagu qaadaanu ka qaadaynay. Meel kale dakhli nagama soo galo, kabna kama helno central governmentka iyo dowladda dhexe. Koob sideynu ugu qabannaa oo mar walba intii aanu xilka qabannay aanay jirin wareeg ka dhacay Carab Siyo oo aanaan dhaqaale ku lahayn. Runtii markhaatibay nooga ahaayeen dowladda hoose siday garab ugu ahayd dhalinyarada iyo wixii ay u qaban jirtay. Waxaa kaloon u mahad celinayaanaynaanay loobi karin maamulka degmada Gabiley, gaar ahaan guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Cumar Cabdi. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu degmadan ku leeyahay door muuqda runtii marka la eego golayaashii deegaanka ee ka horreeyay ama maamulmayaradii ka horreeyay. Dhulkii halkaa noogu tala galay inaynu garoonka aanu ka samayno waxaanu gelinay 12 saacadood oo cagaf ah oo saacadda keliya $70 tahay. Halkaa waxaa noogu tala galay inaanu badnayno garoon weyn ka samayno. Waxaanu awoodi kari weynay in dadkii beeraha ku xiga lahaa oo qaarkood aanu kaba helnay inaanu qaarkood ka heli weyno oo ay yidhaahdaan ma bixinayno dhul. Haddaba su-aasha taalla waxa weeye, dhulka inoo yaalla haddii reer Carab Siyo laga qaadi waayo ma dhul baa laynoo soo raraya? Degmada Gabiil ma dhul bay noo soo raraysaa? Central government ma dhul bay noo soo raraya? Waxaynu doonaynaa dadka degan ee reer Carab Siyo ahi, anigu Carab Siyo ka soo jeedaa un laakiin kumaan dhalan, waxaan leeyahay dadka ka soo jeeda beeraha kulihii ha ballan qaadaan oo ha yidhaahdaan 100 mitir iyo 100 mitir baan ku ballan qaadayaan. Horta waxaan kuwa dardaarmayaa inaydan waxyaaba idinka fool xumaynayaan ee ah dagaalka habeenkii magaalooyinka ka dhaca ee ay laba kooxood isleynayaan iska dhiisaan oo aanay idinku adkagad wantii degmooyinka kale magacyada xun iska ilaalisaan. Sida oo kale kubadda cagta waxyaabaha laga faa'iida loo sameeyey waxaa ka mid ah dulqaadkii qofka bartaa, hogaaminta bartaa, tartanka inuu ku guuleystay inuu ku guuldareysan waayey bartaa, marka inaad kala soo baxdaan dadkaasi dad dhisan ay noqdaan. Gabagabadii guddoomiyaha degmada Carab Siyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac ayaa sheegay in dowladda hoose degmada Carab Siyo ay mudnaanta koowaad siinayso dhiirigelinta dhalinyarada iyo in dhalinyarada laga badbaadiyo balwadaha iyo tahriibta. Waxaa xaqiiqa ah dhalinyaradu inay baahiyo badan oo aanay helin ay jiraan, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu isweydiino oo caawaynu isku wada nimido aynu isweydiino maxaa qabsoomay dhalinyaradu maxay heleen ee aanay hore u heli jirin. Taasaynu u baahanayna inaynu ka jawaabno. Waxa aanu aad ugu faraxsannahay xafladan quruxda badan ee joogtaan iyo koobka quruxda badan ee gabagabayseen kharashka ugu badan ee la bixinayo inay dowladda hoose Carab Siyo bixinayso. Meel kalena kamaanaan qaadin, waxaanu ka qaadaynay cashuurta hooyooyinka iyo khudradda iyo waxa halkaa laga soo gooyo ee degmada dhexdeeda cashuurta lagu qaadaanu ka qaadaynay. Meel kale dakhli nagama soo galo, kabna kama helno central governmentka iyo dowladda dhexe. Koob sideynu ugu qabannaa oo mar walba intii aanu xilka qabannay aanay jirin wareeg ka dhacay Carab Siyo oo aanaan dhaqaale ku lahayn. Runtii markhaatibay nooga ahaayeen dowladda hoose siday garab ugu ahayd dhalinyarada iyo wixii ay u qaban jirtay. Waxaa kaloon u mahad celinayaanaynaanay loobi karin
maamulka degmada Gabeley gaar ahaan gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabeley maxamed Cumar Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa inuu degmadan ku leeyahay door muuqda runtii marka la eego golayaashii deegaanka ay ka horeeyay ama maamulayaradii ka horeeyay dulkii halkaa loogu talagalay inaynu garoonka aanu ka sameyno waxaanu gelinay 12 saacadood oo cagaf ah oo saacadda kaliya $70 tahay halkaa waxaanu ugu talagalay inaanu badnayno garoon weyn ka sameyno waxaanu awoodi kari weynay in dadkii beeraha ku xiga lahaa oo qaarkood aanu kaba helay inaanu qaarkood ka heli weyno oo ay yidhaahdaan ma bixinayno dhul haddaba su-aasha taalla waxa weeye dhulka inoo yaalla haddii reer Arabsi laga qaadi waayo ma dhul baa laynoo soo raraya degmada Gabeley ma dhul bay noo soo raraysaa central government ma dhul bay noo soo raraya waxaynu doonaynaa dadka degan ee reer Arabsiyaahi aniga Arabsiya waan kasoo jeedaa un laakiin kumaan dhalan waxaan leeyahay dadka kasoo jeeday beeraha kulihii ha ballan qaadaan oo ha yidhaahdaan 100 mitir iyo 100 mitir baan ku ballan qaaday inaan dhalinyarada siino waa Jacfar Awil Hereri telefishinka sahan degmada Arabsiyo ee gobolka Gabeley tahay wareer ku wax ku dhow ayay gudoomiyaha degmadu ka qabtay magaalada Arabsiyo oo mid walba mid yaa yaalo dhalinyarta Arabsiyo mid kasta wareega u qabanayay markii aanu xilka kula wareegay waxa gudoomiyaha degmadu loo soo geliyay in wareegii dhalinyarta ay lacagta ka ilaalin jirtay oo bilaash ka dhigo maanta siday noo qurux badan ay ku bedeenoo ma qurux badna waayo Arabsiyo ma haysato taa waxa ay u baahnay maanta hadii la yiraahdo gobol hal la xulo intaasaa ku filnayd maanta hadii gobol la xulayo Arabsiyo dhalinyartaasaa ku filnayd laakiin ma sidoo kale waxaa jirta in la yar cadaadiyo anigu tuduusantay dhinkii baan gobolka ku jiray waa la iga dambeeyay een gobolku isaga uma ismaashay inama dhalinyarta soo kacaya kama kuba qurux badna gobolka Gabeley waxaa la waxaynu inagu macno waafacaada wayna maamulaano inta maqlabe ilaa maanta inta maqlayo gobol aan sheegana oo degdegay bayna haysata laakiin waxa weynu ma farto in kaliya oranaya maalin baad Gabeley wax laygu de laygu taray sports roob hadduu daaya lagama xireynayo oo ku tuduusan horta gudoomiyaha degmada Arabsiyo mudane Xamse intaalkiisa uu ciyaaraya marka xaqiiq laga hadlo maanta wuxuu hagaranayaa ma jirto habeen iyo maalin wuxuu na yiraahdo war maxaa macnaa 12 maalmood way ka badnayd inta rajaxjaxa isku raacnay oo dee lagumaba ciyaari karayno quruuradii 80-kii isna ku dagaalantaa meesha ku jiray haddana uu ku calaamareegay in la sameeyo aad baan ugu faraxsanahay siduu ka dhawaajiyey maxamed shacayb Arabsiyo waa ehelka isboortiga iyo waxbarashada muqdisho lagu ciyaari jiray raggii soo qaaday ee gobolka waqooyi galbeed rikoorka jabin jiray Siteen Ibraahim oo ka mid a saraakiisha xisbiga ahna egas gudoomiyaha ee Arabsiyo yaa inala jooga maanta oo inagula dadaal degaya waxna waxaan isleeyahay magaalada Arabsiyo oo uga ina xunta dhalinyarada waxaan leeyahay waa naga nasiib badan tihiin dhinaca marka laga eego anagu dalka markii la soo galay waxaan soo galay dalka oo miinada rasaasta qumaca wax walba soo daatay garoonkana naga xaaladay iyo meelo kaloon ku ciyaarnaba haddana waxaan naxsinay ku noqotay 1920 sannadood ka bacdi iyadoo Soomaaliland dowladda oo qaran jira oo wasaaradale constitutions leh oo madax leh oo nooc walba leh Arabsiya bila garoona ma jirin ugunba ka mid tahay qabyooyinka dalka jira ummaduhu waxay ku hormaraan siday u kala baraarugsan yihiin baahiyaha jira haddii baahidu inaga yagay ma weydan Arabsiya aana u kici weyno nolo weyno xaasaan naga maqan cid la xusiinaysa ma jirto oo dhalinyaradii leh oo hooyooyinkii leh miyaynu tagnay iskaraabsanay
وامايا مثل الويتدا مجال عرسيو وحبين قضاء ما توفر لي سبورتس كان يؤدي وعلى الله وجودي طورت ما عندك تعلم ولا يمتلك يا جوا عمي قال ما عندك حط وحي من هاي ستة على قبضة تقول له عن مش تحب ولا يعني طلابة عادي طبعا كيف هو هيكون نستين أول من ذكر تاجني وحويني يعني فعل كيف موجود وأي مطلوب وأنا نريت أنا وطنه أي مجال أنا وطنه أي مجال أنا رجالينه أي المال أنا ما كعنه أي الشقة أنا رجالينه أي مصارش أي مريم كلام اللي يقول أنا مشكلة كلام اللي يجي حتى ينام موجود ولا ينام بعد تاجي بعد ما ينام أوبح الله الطيام أنا أوبح كهذا يا أوبح أرسيو أوبح أرسيو شرف كله أوبح أرسيو الله تحت أرسيو أوبح أرسيو تمدد كل ناب معها أوبح أرسيو طوح في سيادة قلت عين شحات معها أوبح أرسيو الله تحت شرف له وتحت كرامة له هبئ كي قد أرد ما جوغر المبنى ما بوابان أرسيو ما تقار المشيدان أوبح أرسيو وتحت ونأكسن وتحت شرف موسى حسين حسن زوم نيوز تي في قبل كي قبلي